비가 콜미요. 웃어서 메릴란 아나이쿠 스타다만 아나이쿠 사라칸 아나이쿠 사압투만에 콜미요. Soodowinta haldoorka siyaasinta xisbiga mucaaradka wadani waxaad halayska munaasabad booqran oo saacada badan masuuliyiinta xisbiga talada haya kulmiyay ay galiyeen sidii gogol xarkeeda simugla ay ugu fidin lahaayeen saacada badan oo guda hargeysa si weyn looga dareemay koor intaan munaasabadu qarsoomin kesoko waxa sidii balantu waayd abaara todobadii subaxnimo si rasmi ah uga ibafulmay mid ka mid ah hoolka hotel mansuur ee waqooyiga hargeysa isla munaasabadan waxana soo buuxdhaafiyay masuuliyiin ee sidoo kale siyaasiyiin tiro badan oo miisaan ku leh saaxadda siyaasadda isla markaana qaarkood xilal kala duwan ka soo qabteen xisbiga aradka wadani isla markaana xilligan biday in cudud mugle ku biiriyaan xisbiga talada haya kulmiye oo ay welinayaan boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaashoodu saaka ku labisnaa calanka muuqa dheer ee astaanta uu xisbiga kulmiye zacabka sawaxanka alaalaska iyo mushcaradda isla hoolkan oogsatay kasoko waxaa la gudagalay khudbadaha kala duwan ee siyaasiinta xasan siciid yuusuf xogeyaha guud ee xisbiga talada haya kulmiye ayaa halkaa ibafulay kulanka isaguna si weyn soo dhoweyn ugu sameeyey siyaasiintan iyo taageerayaashooda kala duwan ee ka soo baxay xisbiga wadan ee kusoo biray xisbiga kulmiye mudan ayaa iyo qalwooyi haldoorka kusoo biray waxaan idinku soo dhoweynayaa magaca guddoomiyaha xisbiga magaca hogaanka magaca guddiga fulinta ka golaha dhexe iyo dhammaanba kesoko khudbadda waxaa dhankooda halkaa erya ku qotoma ahmiyadda gaar ahaaneed ee munaasibaddan u leedahay iyo sida ay xisbigan uga doortay xisbiyada kale ka jeediyey qaybo ka mid a xildhibaanadii xisbiga mucaaradka wadan ee ugu jiray aqalka baarlamaanka xildhibaan saciid cilmi rooble xildhibaan naasir cali shire xildhibaan cabdiqaadir jibriil tukaale roode axmed yaasiin iyo sidoo kale siyaasiin xogayaal qaarkood u badayeen oo xilal ka soo qabtay xisbiga mucaaradka wadani ayaa dhankooda lagu soo dhoweeyey hadalka iyaguna halkaa ka jeediyey waxyaabaha ay xisbigan xilligan ku soo doorteen waayo dabaylaha qabtaa hal qodob ma dadaala bisiinaya markaan gadali joognay waxaanu wax loo badan a haysana siisaan isasarinayn markaa la dalinay wax badan baan ogaaday waxaan ogaaday inaan sanaca la dib ordidayno dib or inaanu dib ordidayno baan ogaadayo dadkiba si halka bay jooga waxaan leahay waxaan halkaa u nimi xisbiga kulmiye waxaan ka aragnay baan u nimi waxaan ahayn dadkii ay xisbiga kulmiye kubadda si fiican wada ciyaari jireen xisbiga kulmiye waa xis kabtanka hogol iscelinta hogol daaqda hogol hamiyinta hogol kumaanu qaloonin marka hore markan kiritikaan baanu saarayno qabcadi way go'day oo axmed nuumi seeb buu ahaayo maalintaa wuu go'o tidi ninkii maydku ka dhacay hadduu sii daco aybay ahayd sheekadu axmed nuumi seeb qabcaddii u horraysuu la dhacay qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxaa la soo dhacay xildhibaan saciid cilmi roobleh gaadiiska waxaa loo hormarin gaadiga la rabay meeshagaa looga leeyahay gaangaanti mayse askari diigsan baa wadin qaybo ka mid a hoggaanka xisbiga kesoko waxaa halkaa iyaguna dhankooda ereyo kooban ka jeediyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi ahna xilligan guddoomiyaha xisbigaasi waxaa kale oo aanu olaysiinayn aanu adaynaynaa in xubnaha ku soo biray xisbiga kulmiye ay saacadda laga bilaabo la xuquuq iyo yaajiyaad yihiin xubnihii hore ee xisbiga kulmiye oo ay si rasmiya uga tirsan yihiin laga bilaabo saacaddan xisbiga kulmiye aad iyo aad baa imaatay distooriga ay ku wareejinayaan oo ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweyne magacaabay aqoodaro kama aha xisbiga wadan iyo guddoomiyahood waa nasiib darre in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo geed oo hogaaminayo xisbi qaran oo murashax qaran ee inuu dadka intaaneed ee distooriga u dareeraa waa nasiib darro sharciyeed waxaan isaga leahay oo leahay
arintaa cabdiraxmaan doorashooyaa maaho ujeedadii kura ilkarayahay biyaaba la ogaan doonaa. cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sidii madaxweyne ku-xigeenka somalilan ayaa dhankiisa ereyo kooban ka jeediyey. wixii dambayba ee ballanqaadna waan qabanay, haddii wax naga yar lahlahdeena siyaasi isagoo ku raacsanahay taasiilayna walaabanayna boqolkiiba boqol baan nahay dilaan baan nahay dhammaanta ilaahay dilaan ha sameeyey. intii naga dhameeyaaba wixii naga yar baaqbaaqdana waxaan diyaarinahay maanta qaranka inta hadday inuu mudilaa haddii ilaahay noo khabaro si noo doorataan inaan dhammaystirno qabyooyinka dalka jira. munaasibadan oo si weyn shucuur gaarahaneed looga dareemayey taageerayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ku soo biiray ayaa dhammaanteed ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay. oo Faysal Maxamed, Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.